horta xogtan inay run tahay annagu marka aan ku leenahay waxaan arrinkani waa arrin serious, dadba qof baa dad ka maqan. Annagu dad muslimiin aannahay weyn oo maanta odayaal ah, inaan been iska sheegnada wax macno ama keenis. Dabcan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegayno barihii lasoo dhaafay. Waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho si weyn loo hadalhayay in qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ay soo bandhigayeen warar sheegaya in ay heleen ikraan tahliil xogteeda, taasi oo ay ku sheegeen in ay ku sugan tahay qaybo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Haddaba arrintaasi sida aan wax badan uga ogaano ayaa waxaan qadka Skype-ka si toosa ugula xiriiray Maxamed Cali oo ka mid ah dadkii warbixintaasi baahiyey, sidoo kalena ah guddoomiyaha koox lagu magacaabo Difaac Qaran. Maxamed Cali, soo dhawow. Waa tahay, waxaad baahiseen xog la xiriirta in aad hesheen xog ku saabsan ikraan tahliil oo muddolala ah. Arrintaasi aad baahiseen iyo sida aynu kugu suurto gashay xogtaasi inaad ku heshaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waan idin salaamay. Soomaalidu waxay tiraahdaa war la helaa tala la helaa. Kadib markii uu muqaalada isdaba joog ahaa soo dhigay taliyihii hore ee mas-uuliyadda isbedelka qaranka Soomaaliyeed Faad Yaasin Xaaji Daahir, taasuu ku caddeeyey in gabadha ikraan tahliil ay ku maqan tahay shirqoolla ay sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha hadda nabadgelyada iyo wasiirka wasiirka wasaaradda warfaafinta Al Cadaalo, kuwaasoo gabadha u gudbiyey mahadkaratay gabadhana lagu diray gobolka Jubbada Dhexe. Markii intaa la helay war la helaa tala la helaa, ciliq baa noo baxay annaga maadaama annahay dadka deegaanka degan, aniga iyo gudoomiye Ismaaciil usiiyahay deegaanka, ciliq baa noo baxay markii isla markii waxaan xiriiray ilaahay fadligii waxa uu noo suurto gashay in ciriqii gabadhaasi aan helno meeshii uu ku dambeeyey. Marka su-aalaha wixii aad su-aal rabtood igu weydiin kartaa, gabadhii annagu waxaan caddaynay inay nooshahay oo ay ku sugan tahay gobolka Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose xadkooda, gabadhuna hadda ay tahay oori nin la yidhaahdo Tamsiir Almuhaajir oo asalkiisu Bagistaani yahay. Ay oori degmada Buale, gabadhuna hadda ay nabad qabto. Waa tahay, marka gabadha qaabkee ayay halkaasi ku tagtay xogta aad hesheen? Aad iyo aad. Gabadhan markii loo yeeray gabadha, sida warka ku sheegay taliyaha nabadgelyada, gabadha waxaa u yeeray Al Cadaala oo ah wasiirka wasiirka warfaafinta, saaxiibka u dhow ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda ay gaarsiinta ahayd, wuxuuna u caddeeyey in shaqo uu siin doono gabadha. Waxaa sidoo kale la socotay oo soo kaxaysay gabadh lagu qarxiyay ceelgaab oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsanayd. Xafiiskii markii la keenay, eryada madaxtooyada ninka taga wuu garanaya kaamirooyin baa ku xiran, ilaa laga soo bilaabo maama Khadiijo ilaa halkaa dabka lagu gaaro kaamirooyin baa ku xiran, gudaha madaxtooyada kaamirooyin baa ku xiran. Gabadhii markay u tagtay Al-Cadaala, isla markiiba xafiiskii Al-Cadaala uu ku qaabilay, kabacdina xafiiska qaybta waitinka ra-iisul wasaaraha la geeyey, gaariga Mahad Salaad oo socdaa yimid, gaariga qaaday xaafadda Daarusalaam baa la geeyey. Gabar iyaduna nin mujaahida say sheegayaan nimankaas argagixisada ah oo ka geeriyooday oo Macali Cali la yidhaahdo oo indhashareeran ayaa gaariga lala saaray, gabadhaasaasaa Shabeellada Hoose lagu geliyey deegaanka Torotoro. Dabadeedna waxaa u yimid Tamsiir Almujaahid ninka la yidhaahdo oo gaari wato iyo gruubkiisa, waa laga qaaday, gabadha waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Hawaii. Hawaii markii la geeyey, nimankii odayaasha ahaa mahadkartay loo geeyey, waxaa arrintii ka warhelay rag umurada waaweyn ee ururka argagixisada Al-Shabaab uu ka mid yahay Sheekh Xasan Yacquub, nin kaloo asna Amiir oo magaciisa aan loo sheegin u dhashay gabadha adeerkeed ah, rag noocaas ah isla markiiba shuuray u fasteen. Waxay isku afgarteen in gabadhan xilligan ay tahay warshad in la dilana aysan saaki wax macnaha usoo kordhinayn, maadaama
ama ay hadisiyo iyo iyo xikaayooyin dhacayaga wala ay soo qaateen oo ah hadii la soo furto gabadha oo ay safka cadawga ku jirto la soo furtay waxaana ay dumar tahay dabarkeed inay ku jiraan mujaahidiin dhalan doonto adigu bacda shida wa tacab hal isku raacay mahad karatay in laga weeciyo heshiiskii ahaa inuu qaariyo saasna gabadhii lagu xoreeyo oo tamsiirul mujaahid gacanta loo geliyo gabadha waxaa laga keyay deegaanka Hawaii waxaa la geeyay meel yar Cabdi taliskooda weyn go'aanka lagu gaaray dabadeed waa laga sii qaaday wadadii Bardonaalka hoose la mariyay baraa waxa ka maraysay ee aadaysay meesha la yiraahdo maxay ahayto jamaama iyo jamaam wal sidda fiye turna meel yar naftaquura la geeyay bilay soo joogtay way soo noqotay soo qaaday homeboy gurihii amxaarada lagu hayn jiray waagii hore ayaa gabadha lagu hayay way xanuunsatay dabadeedna waxa la geeyay deegaanka Arabow Arabowna waa laga sii qaaday oo bu'aala la geeyay farmashiye ku yaala habeenimo waa lagu soo baaray waana la soo xiriyay intaasan xukaynaa anaga marka xogtan aad sheegtay sidee ayaad ku hesheen maadaama annagu nahay dadka deegaanka soomaaliduna ay meel walba ay shacabi joogaan dadku deegaanka lagama marman lagama dhammaan weli waa la joogaa nin ka mid a deegaanka aana magaciisa sheegayn sababo amni dartood oo aan dhaarinay oo deegaanka ku sugan gobolka jubbada dhexe ku sugan jubbada dhexe markaan ku raado jubbada dhexe waa jilib ka bilow ilaa bu'aale ku gaar xaggana ilaa saragle iyo baar dheere ku gaar xaggana ilaa iyo gaduud ay ku gaar xaggana ilaa xagar jubbada dhexe markaan ku leenahay inaan tuulo sheegnaan diidina sababo amni dartood ayuu noogu xaqiijiyey weliba ku dhaarinay wuxuu ka wadi la soo xiriiray guddoomiyaha guud ee gurmad qaranka dr ismaaciil dabadeedna asir ismaaciil ayaa isoo wacay si wada jiraan u wada wacnay dabadeedna wuxuu noo caddeeyey ninku waa nin dadka maaragtay ka shaqeeyey arrimaha caafimaadka iyo waxaa ka shaqeyn jiray oo dhakhtar ah oo oday ah wuxuu noo caddeeyey in hawshaasi ay jirto islamarkiiba maanaan joojin xiriirka waa sii wadnay jamaama iyo meelihii dadka jooga ee shacabiga ahabaan la xiriirnay kuwa jilib joogaan la xiriirnay kuwa joogo meesha layaado ee Hawaii dhammaantood waxay isku raaceen adigu waxaan u noqotay sheekadii bil in la arkay oo kale bil bisha markii qofka arko ariya marka taasay nagu noqotay taasaana caddaysay aan xogtaas soo helno adee gabadhii waa dhimatay iyo waa nooshahay waa nooshahaa ayaa ka rajo fiican kan ku yiraahdo waa dhibatay waayo qalbiga ku qaboojinaya laakiin anagu xogtaasi laakiin xogtana waxa ay khilaafsan tahay xogtii ay gudbiyeen mas-uuliyiinta dowladda oo sheegay markii hore in ikraan la dilay sidoo kale waxa ay khilaafsan tahay xogtii uu baahiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin marka oo isaguna sheegay in gabadhaasi la dilay marka sidee ayay isku qabanayaan warkiinan hadda aad sheegaysaan iyo xogihii hore ee lahaayey ee ku saabsanaa in gabadhaasi la dilay horta Fahad Yaasiin waa markii xabadda lagu dhufanayay waa dul taagnaa ma dhihin waxa weeye macnihii warka mar hadda soo qof ku dhahay markii la dilayaan qofka arkayay qofka ku yidhaahdo iyadoo nool baan arkay baa horta ka xogta ka muhiimsan Fahad Yaasiin wuxuu noo sheegay waa kugu celinaya warka in gabadha saasaad u soo qaaday dabadeedna la keenay gobolka shabeellada hoose gudbiyey halkaa lagu dilay jilib korkeeda qofka dilay intay ahaayeen noomusiyo cidda dishay saacadday dhimantay annaga marka ciriqaas annagoo kaashanayno ayaan ciriqaasi gabadha inay nooshahay dadkii ay martay iyo deegaanada ay martay iyo tuulooyinku dadku waa saddex degan yahay ciidama kacdaa degan tuulo cirka ma marayaan marka xaafadihii ay ku hoyotay wixii oo dhan baa loola caddeeyey gabadhii gabadhaasna waxaa qorshaheedu wuxuu ahaa qorshe mu'aamarad qaranka lagu mu'aamaradeynayo waana darihii ay ka lahaayeen shayihii waxaan ka shaqeeyey iyo dadka iskaashada argagixisada ah gaareen gabadhana waxay ahayd mu'aamarad dalka loo dhibaateynayo waayo maalin walbay soomaalidu argagixisada dishaa siyaasiin dalka u shaqeeyay dishaa tan ah mu'aamarada iyo waxay qorshaheedaasi waa usoo noqon doonaa laakiin waxaan rabaa inaan ogaado qofka aada xogta ka hesheen sidoo kale ma idiin caddeeyey cidda gabadha soo gacan gelisay oo shabaab usoo gacan gelisay taasi waa noo caddeeyey gabadhan horta qorshaha lagu soo qaaday waan kugu
qaaday oo qorsho ay Israa'iil shisheeyay iyo siyaasiin mucaaradkii markaas maanta annaga mucaarad ay ka dambeeyeen sida uu sheegay Fahd Yaasiin in xafiiska ay tahay Fahd Yaasiin wuxuu hayaa kaamiradii wuxuu hayaa dhinaca Fahd Yaasiin iyo xogtiisa xagga idig idinku xogta aad hesheen qofkii u soo gacan geliyey eblo Fahd Yaasiin kuma darin oo u dhalatay beelaha oo nin macalli Cali Liyaada uu ka dhintay oo qoraha degan inay gabadha soo qaaday gabadha waxaa sa kaashaday Roble Alcadaala Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Mahad Salaad waxaana loo gacan geliyey mahad karatay degaan u horreeyay oo Al-Shabaab haystaan ee tabtalay waa degaanka Turuturu marka xogtaasi ma waxaa idin siiyey qofka aad ka soo xigateen in ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad iyo arrintan ay ka soo shaqeeyeen kabacdi gabadhaas lagu wareejiyey mise waxaad ka tixraacaysaan xogtii hore maya xogtaasi waxaan ka helnay ilahaani gabadhan badqabkeedii buu nimankaa noo sheegay gobolka jubada dhexe ku nool xogtan hore waxaan ka helnay ila kalaan ka helnay oo ayaguna xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybta nisa saraakiil ah annagoo tixraacana xogtii Mahad ninka liyaado Fahd Yaasiin wixii baa isku keenkeenay adigu waxaa nooga soo baxay xaqiiq ah in gabadhaasi mu'aamaradeedii iyo dhibaatadeedii ay halkaasi ka dhacday sidoo kale dad aan magacooda sheegin ba waxay noo sheegeen gabadhii walaasheen ahayd ee lagu diray cagaabta magaceedu waa lasaraxay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynaysay waa gabadha gabadha contactiga la xariiraysay oo ay saaxiibka ahaayeen oo la qarxiyo gaariga bambada meelada loogu qarxiyo cagaabta maxamed xogtan waa xog aad u weyn ehelkii gabadhan ay ka maqneed oo muddo raadinayay oo hooyadu ay ka mid tahay oo weysanaay waa xog shaki geli karta marka inta aadnan baahin ka hor baaris intee la eg ayaad ku samayseen in xogtan run tahay iyo in kale horta xogtan inay run tahay annagu marka aan ku leenahay waxaan arrinkana waa arrin serious dadba qofba dad ka maqan annagu dad muslimiin aanahay weyn oo maanta odayaal ah inaan been iska sheegnay wax macno ama keenis annagu ninkan odaga ah waa dadka beelaha degan shabeelada hoose iyo jubbada dhexe adaradii iyo albaadaradii baa deegaanka degan inta hombo kasoo bilow hawaii ilaa homboy ilaa jinsoor lagu gaaro xagga lagu gaaro ilaa bu-aalasidoo kale anigana nin deegaanka ku dhashay aan aad u yaqaano marka nimankan xarakadan Al-Shabaab waxaan ahayn dad soo ku nool oo dani ay baday oo makacda ah oo meelay aadaan haysan telefoonna qaar waa haystan qaarna ma haystaan qaar nicley kaasoo wax yar qaarna ma haystaan qaarka marka aan telefoonada haysan magacayna ha sheegin bay ku leeyihin magac ayaga ha sheegin oo xogtaasaan kuu sheegaynaa okay kaba soo qaad meel tuulo ah oo dad joogaan baa habeenimo la soo galay tuulo dad baa ku nool farmasiya meesha ayaa jooga lefili meeshaan farmasiyo dhakhtarba ku yaalla waa habeenimo waa la gargaraacay ninkii dhakhtarka ahaa dadba gargaraacay meesha loo tagay dhakhtarkii wax baaraya dadkii la joogay ama salingada usoo qabanaya ama guri ka furiya ama wuxuu waxaynaya ama dadkii tuulada ee markaa arkay xog way helayaan dadkaasaa xogaha nala wadaagay gabadhii inay nooshahay mu'aamaradii iyo qaabkii awal la rabo in lagu dilana lagu qabsaday mahad karatay lagu yiri mahad karatay gabadhan waa xoreynaynaa mujaahidkan almuhaajir tamsiir almuhaajir baana xoreynay waad ogtahay asxaabta calayhi salaatu wasalaam rasuulka xilliyada dagaalka halganka la galo in addoomeyda lasoo qabsado aan la dili jirin addoomeyda Al-Shabaabna waxaynoo aaminsan yihiin annagu inaanaa dad gaala ah dowladdeenna iyo nidaamkeenna iyo wax oo dhanba in addoomeyda lasoo qabto la xoreyn jiray oo ninkii afar qaba xitaa loogu dili jiray qaab noocaasay xadiise noocaasay u dilishadeen doodii mahad karatay waa looga badiyey dabadeedna waxay noo caddeeyeen in gabadha ninkaa tamsiir almuhaajir qaybtaas u qaabilsan Al-Shabaab in gabadhaas ninkuu horreeyo arka maadaama uu yahay xaqna kulahaa la siiyey uurkaan u leedahay gabadhaasi waa nooshahay annaga taakiidin noo caddeynayno gabadhaasi marka waxaan leenaa qoyskay ka maqan eraday ka maqan tahay Fahd Yaasiin waa nin weyn oo masuuliyad u shaqeynaya annaguna waa weyn baan nahay waxay markii laysku qabsado oo muran ka dhaco qoysku ma ahan inay la saftaan golo anigu markuu qof iga maqan yahay adigu wariyaha adigu lagu yiraahdo qofkaagi oo maqan hayna adigana qof kalena ku tuhmay waa tahay
madama xogtan marka ay tahay xog dan u noqon karto waalidkii iyo dadka Soomaaliyeed in diyaar ma u tihiin in ehelkeedii aad la raadisaan oo aad ku xirtaan oo sidii lagu heli kara gabadhaasi aad kala shaqaysaan anagu haa ehelkii aad iyo aad ehelkii xanuunka waa la qaybsanaynaa waliba anigu aad baan ehelka qaraabo u nahay reer kale aad baan u garanayaa dad reer luuq ah oo dad ehel ah oo gobolladaasi lala jooday oo dhakhtar ah oo doctor tahliil qof muxtarim ah oo dalka iyo dadkaba abaal ku leh gabadhayda oo kale maanta ila tahay walaashay oo kale ila tahay xanuunka waa la qaybsanaynaa xanuunka maanta ay ilmihiisa kaga maqan yihiin mataqaanaa anaguna waa nahayaa taasaa keenta inaan waqti badan gelinno soo baarno gabadhaasi waxaan caddaynaynaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha gabadhaasi ay ku maqan tahay gabadhaasina maanta jaranjarada dowladnimada soomaaliya lagu koray ire ayaa ahayd sharci agsi shayaa ku jiray haddii markana la wareysto oo dad caadina wareystaan waa u warrami doonaa marka ehelkeedii xiriir ma la samayseen si aad ugu sheegtaan xogta ahaysaan maadaama ay ka walwalsanayeen arrintan dad xun ehelkii mar haddii maamadii oo kale iyo aabihii lagu yiri taliyihii oo hadlay uu yiri gabadhii waxay ku maqan tahay gacanta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ashkaastaasi jawaabtii maamada kasoo baxday iyo qoyska kasoo baxday jawaab dad wax ka maqan yihiin uma ekaan jawaabtu waxay noqotay in ay ayagu looyarow yihiin eedaysanayaal lagu eedeeyay dembi gabadhoodmidda is-eedaynta markii laga soo gudbo maadaama aad xog hesheen aad dareensan tahay oo tiri waalidka iyo xanuunka uu dareemayo waan fahmi karaa ma isku daydeen inaad la xiriirtaan waalidkii oo arrintan aad u sheegtaan oo xogta aad haysaan aad ka dhaadhicisaan oo marka laga soo tago warbaahinta aad si hoose wax ugu sheegtaan oo tiraahdaan xogtaasaan idin haynaa haa maya waan isku daynay telefoonadiina waa noo suurtagali laayihiin laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay ismaandhaaf baa yaallo familigu waxaad u malaysaa in ay looyaro u yihiin ama u doodayaan garab dadkii lagu eedeynayay garab ka mid a laba garab baa lagu kala eedeynayay garab waa hay-adda nise markaa jirtay garabna waa xafiiska ra-iisul wasaaraha waalidkii iyo ehelkii waxaa la raba dhexdhexaad inay noqdaan war adigu ma fahdo ma tiri gabadhayda hebel baa dili haa war adigu ma tiri roblo gabadha caddayn baan inka rabaa labadiinaba reerkii marka familku dhexdhexaad maysan noqon oo meel janib bay la safteen taasaa keentay inay nagu adkaato telefoonada xitaa nagula demiyo naga qaban waayaan oo ay nagu adkeeyaan in dad meel dad ugu xaraysan ay yihiin sidoo kale waxaan rabaa umadda soomaaliya inaan u sheego maamaqaali guhaad kayr allaha siiye qof xor ah maanta ma aha waxay ku jirtaa xaafad dad baa gacanta ku hayo xafiiska ra-iisul wasaaraha gacanta ku hayo qaali markay waddan xora timaado in maanta waxay ku hadlaysa wax ka duwan ay ku hadasho xiriirka iyo ciriqa aan hayna iyo xogaha aan haynana la wadaagi doono waa fren qaali waxaa u malaynayaa inay ku sugnay waddanka turkiga haddaysan ka laaban maya hadda kuma sugna xamar bay joogtaa waa tahay ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada soomaaliyeed aaminsaneed markii hore in gabadhan la dilay xogtiina iyo markaad eegtaan maadaama dad mas-uuliyiin aad tihiin dad waaweyn aad tihiin xogtaana aad sheegteen inaad haysaan maxaad ugu baaqaysaa oo aad isleedahay dariiqadaas iyo dariiqadaas ha loo maro gabadhii si lagu helo ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ikraan gabadha iyada bay ahayd gabadh soomaaliyeed bay ahayd ikraan waxay loo isticmaalay arrin siyaasadeed darajo iyo xil baa lagu doonayey waana lagu helay waxaan rabnaa mar haddii darajada la helay miir kale uu yimid inaynu hadda saan ku badbaadin lahayd iyo xogaheedii aan raadinno iyo sidoo nagu badbaadin lahaa ikraan waa nooshahay aynu halkaa aan abaarnaan ayagana insha allahu aan mataqaana aan ugu baaqi lahaa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waxaan ku wareysanaynay maxamed cali oo ku sugan waddankan britain isla markaana qadka escapeka si toosa ugu jiray intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono anigoo maxamed salaada idinla socodsiinaya sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu